keysku sidoo yahay maxaa keenay isku soo beegay waqtigii hawada la celinayay iyo kan waxaan ognahay nabad sugidda Soomaaliland inay Muqdisho joogto waxaa rabbi waan idin cadeynaya nabad sugidda waa very clever taay riyala tababare professional ha way joogan Muqdisho Soomaaliya waa loo diraa because inay ilaashadaan waa is okay inay ilaashadaan laakiin arrintan waa la is ogyahay keysku waa la keenay inamada waxba kama harsanayn waa la joojiyay yaa joojiyay yaa isugu MB yaan galay iri keyska nooca kiya waxa la yiraahaan arin kale wada galo buur madowi wuxuu damcayno heshiisiyo oo yiraahdo waxa laaliyo wixii keyskana aynu ku xalino xeernimo waxa la yiraahdo yaa u haystaa wax badan baan ogaanay halka sheegay maadaama aan maxkamadii dhicin laakiin waxna idin sheegaya inaan ka haday dilaysa comfort tababar umay dirteen kumay maxay tahay kumay kharash garowdeen talabaad ee kale haduu dambi iyaga ka galay waad aragtay maxkamad baa la keenay xamar iyadu riwaayada ma taqa wadbal kana tifina waa laga duubay qofka case kala waa aragteen 1000 kumanaan baa jooga reer waqooyi kuwa la shaqeeyay guriga la degan waa reer waqooyi kuwa la degan guriga farax in kala yiraahay tima jilciyo guriga la degan yiin isaga waa reer waqooyi waa reer burci reer hargeysa in mar reer booramina way ku jiraan look at this waa iyaga loo dili waayay waa hadii reer waqooyi la doonayo loo dili waayay we know waxa la kicinayay dadka si loo kala gurto oo loogu diro xagga keyska markiiba maxay sameeyeen nimankiina ka soo wariyay markiiba waxa hadlay dawladda hadashay wiirankayaga waa in meedkiisa la keenay iyagoo ooyaya irankayagi waxaan oo dhan dawladda sameeyay saxay sawirada ka keenan wax fara badan baa jira oo ay sameeyaan korneeladan meesha haysta iyo nabad sugidood waa la soo ogyahay dadkan waa dadkan aqli ma laha lagu gartay isleeyahay aqliyadu ku garto ma garanayaan dadkani inay cilmigooda mid ka sareeyay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee qale walis wada ogyahay marka riwaayadka waxaan doonayay oo tagay waxaan doonayay inaan la galo arin la galo hoose ayaan doonayo aan maxay tahay silsiladda u daadiyo in badan baan doonayay inaan ka waayo waa ninka hanuuniya dhalinyarada waa ninka loo diray dhalinyarada habeen iyo ma hanuuniya ee magacyada kala noocaas ita ee caruurta waalay waxaan doonayaa caawa markuu ii soo galay inaydan iga dhexgelin inay ii deesaan message miiran baan idin soo qoray arrika la doonayay ninkaas waa igala baxsaday laakiin waxaan u maleynayaa habeen dambe ugu soo noqon maayo balse caawa chaaniski aan la doonayay arrika balse in la caawa loo dhiga qofka waa loo dejiyaa waayo waa agaasimaha wacyigelinta waxa caruur ah aragteen ee suursan isaga iyo rag lambidaba halkaa gaarsiiyo ku akhriya waxaad la soo gaadhay inaad gacan ku dhigilaysaa weydarsataan soo ka diidin gacanigaa soo weydijiyo halkaa ina kubbo ku soo xidhuun baa doonayay anaa keenaya aduuna taa ii keenay waa ku gudbay laakiin waxaan doonaynaa ninkan inaanu maalin dambe u noqonin inuu caruurta beer ku sheego is ogaado ciyaar rabay si qoladka is ogaado xaaladda uu jiro iyo keeska uu ku jiro iyo miisaankiisa inuu ogaado ma runtii jacla laakiin de way naga maqan yihiin waxa oran mayno mar hadii la Xasan horta nimay iga raali ahaad inaan ka qasay anigu dhowr nimaan u soo qoray Xasan wax taadaan ku saray maxay ilmo yar Haaji Muqtar ee ko hostiyada waxaan ku leeyahay labada nin waa laba nin tol ah hasla dhigrayaan baan soo far waxaan la yaabay horti ninku Cabdi Cabdi Ismaeel Xasan waa taqaana ninku uu garaabayo iyo doodaha qaar waxba la qiraa qiraal iyo maartay qanacsan ma laha oo ninka ku jawaabaya anigu state baan state kii dilka u bannay anigu waxaan uga soo dhex galay waxaan rabay inuu ku koobnaado pointyada aad ka doodaysaa halka ay xamar hadii Xasan u doodiyo ka doodo isaguna hargeysadiisa iyo Somaliland sa ku koobnaado waxaan ka u soo baxay oo aan diiday koostiyo hal rabaa inay qabtaan fouliska beenta wuxuu galay 2007 markii laas aanow tibi 2020 dilbay dilkii u horeeyay laas aanow wuxuu ka dhacay 2009 July nin saxafi leeyahay lagu diri odayaashan wada garanaya 2009 July baa lagu dilkii u horeeyay oo la garan waayay qofka isna wuxuu ku leeyahay 15 dil oo aan la garanayn baan 2007 ugu daas way aan u soo baxay arisan tan qabow waayay gabdhahan ma noqon qormiyal hal leeyahay mase maaniga marka waxaan diiday 2007 ma wuxuu yiri 2007 markii Soomaaliland laas aanow soo gashay waxaan ugu nimi 15 kiis oo cid dishay aan la aqoon waa fake 2007 iyaga soo galay yes ciidankooda laakiin 2009 baa la dilay ninkii u horeeyay 120 qof ee laas aanow lagu saxafi baa la oran jiray nin walba hanta abuha 2009 imsa u dhaxaysa sanad 2008 oo dhan baa u dhaxaya iyo waliba bilo sanad iyo dhowr bilo 2009 July baa la dilay ninkii u horeeyay marka waxaan diiday laba qodob beenta deweyn oo ninka Xasan lagu jawaabayo laba inuu isii soo geliyo oo maanta dawladdu isaga ka baawar fasan kana haykal iyo hanaanba wanaagsan inuu doodina soo geliyo hargeysaha difaaco arurtu laayahay difaaco gabdhihii buluuga lagu xiray iyo naasaha laga garaacay ha ka jawaab
waxaas aan soo baxaa dooduhuna ma aha deen ee la xadaan iyadoo Jubaland laga hadlay ee koonfur galbeed laga maray dr waa kan la gelinaya aniga su'aashu aniga raali hadii waxa yahay maya waxaan iri telefoon kan aad leedahay halgeysa abniga ku shakeynayo abniga lagu haysto telefoon kan la qaado isla markii la soo qabtaa dadkan aad sheeganeysaa imi kalaas aan wali baad ku celcelinayso ya su'aalan ku sheegayso dadkii lagu leeynayay inta boqolalka maxaa soo qaban weeyay hadii abli aad gacanta ku hayso ma dalimnimay ahayn dadkaas doonaysa inaad laysan mise hadda leeyin kale leeyin garanaysaa yadaa wax sheegaysan roma daahiro waxaaba gefa eeg daahiro waxaaba gefa absolute waxa kale la galay eeg daahiro in wax laga weydiiyo iska badaaye waxa gefa inuu la saana Soomaaliland ku jiro wixii absolute court ka tiraa sheega meel ku qay wuxuu yiri qofkii nagu sheega Soomaaliland waa ay marka dhageysan mise absolute daahiro aniguna waa bal anigu dadkii waxaan ahaa dooda ugu horeeyay waana ka haray markii xasan noqotay Cabdiciis waliba cumar adiga la tirkaaga adiga garado ku cabaareynaya nin qool ku jira silsilad ku xiran oo meel uu ka baxsada lac oo chance gaada baad u furtay wada yar waxa aad inaad sugtid wixii aanba waan qoranayay wixii ka sheegay Sol iyo SSC inaad qorato oo aadan chance ku cararsiin baa chance ka baasiistay waa ku ayaacay magarad doodii maanta la dooda looguma dalahay inuu Cabdiciis umada qanciye waxa looga dalayay inuu Xasan Cabdiciis dadka tusubure magarad Cabdiciis wuxuu aanin miskiin oo shaqala oo warqad loo soo qoray Xasanna waa in maskaxda Ilaahay fiir ka dhigay marka doodu meel buu socday oo jahaad baaystay Cabdiciis qool buu ku jiray wuxuu ka dhamaan waayay wiilkii inuu daablay inuu daanan mabasiyo ku dhigtay uu san dhaafin marka adigu hata daahirna waa ku cambaareysan yahay inuu doodii saaro oo laas aanad geeyo adna waa kugu cambaare inaad wado u furtay hadda ninkii naga baxay inuu baxsada ma aha waxa ahayd in maanta ninkan meel looga soo xaro marka labadiina way cabaareynayaa in wixii dhacay dhace oo maxamed oo imisa ka baxay laba sano ka baxay ama uu jooga oo soo laabtay Cabdiciis oo soo laabtay aniga baan joogay su'aalaha weyn baan rabaa inaan weydiiyo oo national ah marka codka wax naga sii nanami waa codka anaba ka xiga ninkan maxamed oo way anagu way idin ka baxnaa la doono way ha marka hadduu soo noqonayo Cali Samatar oo qofkii aan ahay Xasan iyo Cabdiciis oo maay ka soo qabsado tur ama magusi haduu diya waadu Cabdiciis rabo inuu soo noqdo oo deedood galo ninkani ma doodayo waxba uma diyaarsana waa inuu ka jawaabi karaa wax la weydiiyay isagana looga jawaabi karaa ma aduu nin ninka nin baa xirtay maxaa marka baad xasan bayn waalana marka xasan bayn waala xasan bayn waala war xasan wuxuu tabeeni hoogay ninka xasan buu meel ugu xinaa xasan aanu deen xasan baa ku filan inuu ka foo magarad inta uu magacdeeyso sultan soo qabso maygan waa lagu siinaya doodana waa ku furan tahay soo noqo insha Allah oksalaameena isaga xasan kaliya isu daaya idinkuna u daaya Ahmed Cabdulla haye qaado maya waa aad baad in salaamaya horta markii hore aad baad in salaamaya Soomaaliya tacsiiba gashay maanta jawaari Allah uu naxariisto wada Soomaalidu waa waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Xasan oo aan muddo iska soo horjeedna inaa caaw isku dhinac aan ka soo jeedna oo maleeyso waa markii taariikhda iyo noqoto qaabka u dhaceen wax badan boo aan dhowr mar ka hadalnaa hadda ka hor ayuu Cabdiciis waxaan jeclaanahay si national ah oo mas'uuliyadda uu haya ah oo constitutional ah inuu jawaabay ahayd laakiin inuu iska si hoose iyo maartay inuu jawaab ma ahayn waxaan aniga aad soo shaqeyn waliba aan ka horeeyay shaqada ka horeeyay laakiin markii dambe ninka hadda uu haya sheekh wasaaradda nabadgelyada uu jooga Mustafa Liraado waxa uu ka hadlayo dhan waa waxaan finalkooda aan haynoo aad ugu warqabno oo ognahay waaye laakiin ma aha waxaan aniga rabaa inaan ka hadlo oo Xasan ku bogaadinayo ma aha hebel ba tuuga iyo hebel tuug ma aha waa wixii naga dhaxeeyay Soomaalinimo ka dhaxeeyay iyo kala go' ku aadan iyo eed sheegashada dadkina reer Wuqooyiga ah marka hadii Cabdiciis uu rabo in si kore loo hadlo oo wixii Soomaali ka dhaxeeyay iyo ma laga hadlo dooddu waxa qayb gelinaysa su'aalaha la weydiinayaa laakiin hadii uu rabo hebel baa la xiriir galba la kubsaday wax hoose oo aan macna lahayn oo waqti ku weyn ku wareejinayo aniga waan iska dhageysanayaa insha Allah marka Cabdiciis aan ka sugayaa aqbaar salaam aleykum anigu maanta waa sheegay hadda sidii hore ma ihiyo inaan
نتكلم يا رضا قريقة الشيء إنه الآب ردو دمتشعي وحو ديوايو قف أدربتت إنه الدوي هداد الدوي دي سيديد دوي مشاكل وهلا يا هاي حو دورها كو هلو هذا الكين لو دايه سوقو مركو لما يو لو دايه دوي إنه إلا كيني وصينا يا لكن يساقونا نوح مغلية ماهي مركو حي مركو هلا يحرو سوق حتى دوي مركو لما يو سؤاش اللو دي ورتساسي لأنو بريها ندنبه waxaan hay inaan cilmi nafsi dadka kula shaqeeyaan raba because waxa weeye dhibaatoan haysa yaradeena burco iyo hargeysiyo tog dheer joog waa dhibaato inayaan haysa horta taa waa adoo Soomaaliye dhibaatada haysa waa dhibaato inayaan haysa dhibaatada haysa hadaynaan hadii xal u helin oo dad xasan iyo dhalinyaro isku xidhan oo shaqadan qabta loo yeed nimayho meel fogna sida ina ka hadal u hadlay oo meena bay u hadlay inkana hada waa koray isaga maana qoon ba deer kale abi maana qaar marka dawadu waxay ku jirtaa kala inoo daalo neefsado bal su'aalo khabiir ho noloshiisa ku saabsan lugii noloshiisa caafimaad uu haysto bilaasha wax barasho bilaasha leed bilaash yani waxyaabaha soo ba qofka lagu dareesin kara inuu qofku kaldan yahay kale marka way adag tahay tusaalana golanka siiyo waxan ku wiil yaro aan dhalo laba jira iyo wiil kale oo kobelaata jira ba wiilka kobelaata jirka halka aad iga qabsan baan oo dhayay sayay nima kale buu yiri waa laangaab langa maxay ka hadlika ina kiban saalo waxaan ku dhahay langaabku waxa uu ku wagaato anis bad garan samay oo ee kuun hadlayaan garanay waxa ku dhahay ma waxa tahay shaq baataa masuuliyaha yaa to ciise muus waa wareysay hay fadhigi aanu fadhi sheeka dheer baan dhaxmartay waxaan ku dhahay wiilkaygu waa 22 adiguna waxa tahay 12 jir meelaha hada ninkaas samaroon waa langaab wiilkayguna waa dhulbahan to langaab ku den wiilkaygu halka ku dhashay adna halka ku saan filayo wiilkaygu eel bad rool bu hayso ku yaal holhol aduuna kaluunka degada barbara kaluun soo baxaysa labadiina wax ka dhaxay aabaha iyo hooyadaa markaanu meesha ka baxay wixii dagaaladaan soo galay iyo iskala jeedkaanu ka baxno labadiina soo aray labadiina hadii adigu sheekadii aabaha iyo hooyada aad qatiday culada bilkaygu aan culadaas iyo labadiinu aad afka isla gashaan waxaad isku dilaysaan waa la yidhi waa la yidhi xaqiiq ma haysa waxaan u diishagnay baa isku laakiin hadii aad ogtahay xaqiiqda oo inta xaqiiqda baad ogaatay markaas waxaad leedahay waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan baa ku kalifay ilaa kuwii dhalay waxaan ku leeyahay anigu waxaan ahay askartii waqooyiga joogjir haddeeran ku burco iyo hargeysa iyo hawdkaas oo dhammaan joogjir qaraabo haynoo boli intaasan weli ma hayo reer isaaqlis god lagu riday oo lagu awday ma jirto laakiin jabhad dagaalamayso SM la yiraahdo oo dhiiran oo ciidan la dagaalamayso dalistilayo kumana waa dhiman askartana waa ka dhimanaya jabhadana waa shacabka Soomaaliyeed ee aagaad xabad waa iskaga dhacays annaga lafteeda askarteeda yaradu waa duqaynis oo weyn Soomaaliyeed baa askar horeg naga leysay kama waa dhici laakiin intan dad la soo qaqtin uma gurin lamana lay ee wixii intan dagaalada ku jiray wixii hore iftiqaar la xidhay xamar la geeyay taas way jirtaa waa ka garaabi kara laakiin waxaan la yiraahdo waa nala kankun baa nala kulanta la soo uriyay nur ku guray ma jirtaa dhe ee wiilkaygu bad wuxuu haystaa badrool adna waxa la seegin hooyadaana waxa iyo aabaha dagaalkii meel xagee degay berbera berbera laga ma qaxay dambe ee dagaaladu dhaceen baa laga qaxay markii hore laga ma qaxay markii burco iyo hargeysa laga sifeeyay SN ee ay goosteen berbera la qabsay berbera weerar markaas laga yeer qaxay intii hore berbera laga ma qaxay berbera waxa ahayd meesha kaliya loo dad badan ay joogeen oo lagana shaqeysan marka isku soo duub aan hadalka dhameeye waxa ay hooyada iyo aabaha wixii reerkiina aabaha iyo hooyada reerkooda laga dilay bal ii sheegna ay dad ku laayeen ka bacdi waxaad ii su'aashan la yahay waana dilay hooyada meesha joogtay aabaha meesha bilka bacdi buu ku yiri aabaha iyo hooyada been adaa ka saxay wiilkii saaxiib baan wiilkayga wiilkaysiga waa saaxiib maalin oo arooskiisi wiilkayga arooskiisi oo marxiis u ahaa oo wadi abdullahi marka hadeer anuu waxa leeyahay xasan waxba ku yaal arin baa ku taal ana waxaan ka shaqeyn karaa waa ka shaqeynaa laakiin waxaan kuula talinayaa dhalinyaradii 70-aysan waa dawey u baahan dawo badan bay u baahan dawadaan mas'uuliyad baa ay ku saarantay waxaad naga cusay ee mas'uuliyaddaasna sida haddeer aan u hadlayaan kaala hadlayaa waa kaala shan laakiin yaan la cabas aanu saasan qabaa dhalinyarada yaan la fogeynin laakiin ninka weyn ka weyn oo odayga ah ha la caysado halyaha boorshin laakiin nimanka haddaada kulmiyada soo gaara waxba ma oga saddexaga ka ku jiraan berberiya hargey meel kale may tagin xamar warka ma hayaan meel kale warka ma hayaan intii loo sheegay intaasaan lagu soo gabagabeynaya dadka loo dadaalo waa maasi agaasimi hoos buu joogay waan u soo qabsadaan leenahay haddana waa dejisanaynaa xasan uu joogaa uu sugayaa waxa loo baahan yahay iyo mushkilad badan baan ku arkay dhalinyaradan Soomaaliland u dooda qolkiiba 9 iyo 9 hadda ilaahay wuxuu ku ibtiray wax la yado hooyacay aflagaado
أفهمه دمان دوده دقشك كود رئيس يبقى أرباس أقسمه إنه كوعي قليو بل دايرادة إنه كوعي قليو إنتانو سوي قد بيمبا وميلاكا لأوان فقاريال صوماليان ونيمان دايرادة إن لقى وعديو وحويان هو يعيقا يوحان ليضم صلعيق يأقمضا يوحا وحان الدميري كلاب خوصية باقة تيك توك يوحا سياس بلاس جيه هلقى النواه وتويتر سياسيين مضح سيني ابلوتيشن وين اكسبكت أي أي مادة وكذا هو يلا وحاقو سماي إيو وحا الله عند هلقى التي بادي تقشك بالغو مضر إياه ولو على مدين وقف ومبر مدو ويكوت على شابد كوت على مدو ورس قشك لغو مضر وكذا بالآقا السبي والله اللي يراد هلفت قيدة بل ندكو نام سوخو صوت هذا شانو تغان دي هين عيبا إننا هاد إياه بيمهين وطحي محايا لي هادي وحي تيك توك اللي لتشوغي ميلها تويتر كلا لي مادو دقي مدع رقي مدع وين باي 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 موقتهي كدي وان قال يو دي وح وح وحوي يعني دي ولا يسمى بكا حسن وبالسورو ملا هرتا عبد العزيز سور ويلكم عبد العزيز وان قرنا يدني ورفافين ينام سلا كتجينين وبروفيشنالي اي نو وان قرنا اي هرتا وح قرر لي قالنا ان وقت جاك قاعد تقعد هذا الشو لكن وح انه هلكم كوه انه و وش فورميشن بين صدار سنة يعني وحن بدي صدار سنة انه ماشي وين وين ده ولا لا انه دركي وح قصة فكرة دون بينه كوكلا دوني مركا انا ده هنون سامان انه بدوني يبقى waa soo raaca aniga oo la qaranka qaranka iyo waxaas la iyo maxay aad dadka halka ka baxdo adigoo guul si taban doonaya anigu waa dadka keenay diidka la kari waa dad ku guuleysato bil sharaf baad helaysaa ee ugu hadalka badana meesha waalay marka waxa go'an laha horta deynad ee hanu nisaaba waajib ah adar soo noqdo waxa hadda maareeyay waxa war idin ka haya muqdisho oo warar idin ka haya nimankii reer qoyi baarlamaan kuwi ku jiray iyo wasiiraba amar baa la siiyay madaxweynaha baa amar siiyay in aad imika wixii ka dambeeya qabsataan baa lagu yiri hadda way hadleen iyagoo apologize heesti ka bixinaya maareeya afayeen waa ka hadda hadlay isagoo kula talinaya dadkii reer qoyi odayaasha iyo madax dhaqameedkii iyo dadkii mas'uuliyiinta inay xaal ka bixiyaan arinta iyo apology heesti waliba taasi waa warka ka soo yeeray markii 8 qodob soo bixin waa loo wada yeeray qoladii reer qoyi madaxweynaha uu yeeray si toos ah ula hadlay halkan ma wada joogayna buuri hadii aydan shaqadiina qabsan oo hawshan aydan qodob badan ka midka aydan ka hawlgelin taa intaas oo aan idin ka hayaa abdacasiis waxaan kula hayso dhow markii hore abdacasiis wax weyn wixii hore ee taagtaaga waxaan doonaa inaan meel iska tirino waxaan ka wada hadlayna waa wanaajinta maamulkaaga iyo maamulka Soomaaliyeed Soomaali wixii ka khaldan laakiin waxaad ogaataa hadii aan wax ka weydiino 33 sanadood maamulka jiray 33 sanadood ba Muqdisho sanadii yara ugu dambeeyay ilaa aniga ma maqlayaa ama maqlayaa may xasan waa qof oo ka dhacay warwada isuga aska xaa xasan hadda walu maqlayaa ha hadda ninka lagu maleeyo ah nimba ogaan telefoonka igu garaacaya waliba mas'uul ahaan jiray reer Soomaaliland halkan inuu ku jiraaban maleey soo maac kasta ala kulli xaal abdacasiis waxaan doonaa inaan kaaga baxo oo ayno isla gabagabeyno sidii ganashiyo oo dad tolima dadnimo ku jirto ee Soomaalnimo iyo wanaag waxana fara aan lahayn waxaan ku leeyahay marka hore hadaan Muqdisho dhaliisheeda iyo xukuumadeeda dhaliisheeda inay nabadgelyo waxaas oo aan ku raacsanahay 48 sanadood ee dawladda hayeen inay constitution dhameystir waayeen nabadgelyo sameeyeen waayeen maamulkii soo gaarsiin waayeen maamul goboleedad isu geeyeen waayeen waxaas oo dhan we know it ajaanib kiska saari waayeen askarta we agree no problem waxa la wixii dhaliila ee maamulka koonfureed ay u soo jeedinayno agree waxana waliba aan ku eedeeyaa inaanay Soomaaliland inta sii jirteen haddii aad waxaad ku eedeenaysaan ay sameyn lahaayeen Soomaaliland ma sii jirteen marka waaba Soomaaliland bay advantage ku tahay nabadgelyo darada iyo inaana maamulku hirgelin haddii soo hirgeli laa weyn soo ognahay reer Soomaaliland haddii hirgeli laa waxaan iska ilaalinaynay adiga ma garanay maamulkaaga laakiin maamul aan oga waxay aad u taxallujinayna inaani meeshaasi degin oo maamulka hirgelin xoogi taas waa qodobka labaad adinka idin tahay inaad dhaliishaan ba maaha waayo tiritaanka Soomaaliland ma ku xiran sababtay ugu xirantay inaad garanaysaan halka ka kale abdacasi todoba degmo tagtay wa su'aalaha doonayna ku weydiiyo todoba degmo way tagtay waxa inaga inteen SNMT waa 8 degmo sharci ahaan 8 degmo hal degmo ayaa la isdheeriyay marka inta inaga SSC iyo intan kale inaga dhaxaysa todobadaas way tagtay sababtay ku tagtayna maamulka lahayd oo agree dahay ku raacna dad doonto waa sababa mushteegiye ka yimi ama haday doonto cid kale saaraba G21 haddii aad sheegaysay 500 kilometer ilaa boodee ilaa bahashii halka ugu dambeysay sanaag ayaa maqan xagaana 2-300 dhowdhow ba maqan 900 iyo 900 iyo 100 something ayaa maqan
وحنا إتو بيد كتير وايد أنا قاصنينا هرت سؤال شن دوني واحد ويجي هل كلا قاصنا يا مارك هرين تنا الملك اللي سلجرين نقول دكان سؤال شن سو مدوني هرت هنا كويدي ماشة إتو بع قاصنا يسوع إم أو يو صحيح حسان أقاصي الله يدك سينا يا مال علن كصومالية سوري هو قرن كيس صومالية ده أي إتو بع قاصنا يسوع وسؤال شن تنا دوني هرت مارك هرة وأنا كويس وعلي يوين إن أنا إنتي مش كوجت صديار بره هنا على الضوء labo qodob ma doonayo inaan tan idinka siiyo marka dood laga hadlayo dooda deewanka ma jiro iska shabaal laga hadlo dooda ay taqabanaysaa isaga hata aragtidiisa fikirkiisa waa dhiban kara laakiin doodu waxay u baahan tahay transparent adat waxay u baahan tahay waxaan la iska garaado waxaan la isku dhaliyo kadibna meel xil isku iman karo xasan oo adiga wali wada hadlay waxaan ka wada hadlay mushaakilka ugu badan waxa ay ka gaarsay wadno sheegta waxa ay labaatan sano oo iyadu qaado ii samir waxaan ka wada hadlay wax weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya waxaan doonayaa inaad ii sheegto oo igu tiraahdo Soomaaliland 1960 waxa ku jira oo waxa ma yahay haddaba 24 sano ay ka soo wareegtay 1991 ayuu tiraa waxa la wax ka hirgelin ma jira waxaan doonayaa inaad ii sheegto iga dhaadheeso muqdisho waxa ka jira baa ka wanaagsan halbiisa waxa ka jira marka aad difaaca aad ka tagto marka waxa adiga shakhsiyan ku gubay aad ka tagto aniga kula hadlayo muqdisho qaybiga mid aad ku nool oo ehelkaygii ah waanigaan ugu ducaynaya ka naxay in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado sidaas oo kale loo baahan yahay haddii ehelka ka arag sidii uu tahay waxa ehelka kula isagu sheegay ee Soomaaliya ma sheegayo oo leedahay war xaggan ka wanaagsan inaad xaqiiqada ka tagin oo aad diraad ka noqoto qodobka ugu dambeeya inuu ka wada hadlaynaa uu noqonayo war Soomaaliland ee midnimada ka wanaagsan ka tagga iyo ka wanaagsan wax Soomaaliland leeyahay ma jiraa meesha iskaga bax dadka ee aan canshuurta warbaro ka ahay Axmedow war Axmedow ka ahay hadda war ka bax meesha ka bax meesha ka bax meesha aad tii weyn ka halka ka cantaa ay samatoro meesha ma ko hoostiga ka tahay mise dhageysan waa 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 qabtay waa qabtay ku soo eega hadda maqnina labaatan nin baa jiray xalina waan qaliyo qaliyo kuma dafir karayo jista wadanka ku dafiro anigu xamihi ragu waa garaaba ama waa garaa Soomaaliya way jirtaa wadawlad waa garan jira laakiin duruuf aysan u dhibaataysan lixdankii waxaynu ahayn laba dowladood 1960 iyo soo yimi oo koowdii July midoobay wixii ka hooseeyo dhan oo kalaba way ku hadlayna ma jiraan nin aragti fog leh garowshiye leh oo halka iga garaan karayo in 1960 laba dowladood oo isiibay waxay su'aashaasi way dadku taala aan ka socdo waxaan doonayaa kale inaan ka hadlo yaa la aqoonsanayaa baad halkana waa inta halkana waa inta halkana waa inta waxa la aqoonsanayaa waxa adigu ku doonaysaa 37 ka sanadood dul aanad xukumin ba haddii maba xukuntid ba oo hawadeedu ma soo gelin waxaad ugu abtirinaysaa inay Soomaaliya ka talisa wari dawladda Soomaaliya inay ka talisa Hargeysa iyo Soomaaliland waxa maskaxda galiyay dad maaray ah oo uga hadashay sidii xaaligeen ka bixay wixii Soomaaliland ka dhacay Hargeysa dad people aimsan tahay ah in Hargeysa ay Soomaaliya warfiyo imal awal adduunka ka dhacay in gobollo kamid ah wadamada iskorsada muddo khalkhal baad ay ka iska daalaa socodaha Hargeysa wax ka dhici kara dawladnimadu way inay xalisa dawladadkeeda iyo shacabkeeda jabhada ka buuxa dad baa wax diidi kara ee eritrey maxaa ka dhacay tirada wadabiid xal baa la gaaray haddana intii dibadeedkii Ethiopia ka soo gaadhay iyo intii deegaanka gaadhay intii wadab waxaad baabiisood qalin beerse ku qortay inaad tirada dhacdadii 1984 iyo Hargeysa 88 ku xidhay ma waxba wax bisin barameyno waxay ahaayeen niman kala dibisa tirada qalin beerse ku qortay wax weyn maaha wax weyn maaha oo dadkii imaatidii umrado iyo wixii dhacay baa doonaysa inaad tirado waxay ahaayeen gooni goosad iyo qalin dibis 1960 dawladdii aynu ku heshiinay waxay doodaba xadacaanay kuma inaan dee heshiin inaad qori caalada ku qabsato xukun militarism oo dadka aad guuraad waxay aynu ku heshiinay waxay dhamaatay markii maxamed jeer baray inqilaabay Soomaaliya ayaa dawladdii ay dadkan soo wada dhisteen iyo labadii dawladood ee isu yimid ee ugu mudobay ay xadhay halkaasay inoogu ekeyd wixii la oran jiray dawladdii federaalka Soomaaliya ee ka koobnayd Soomaaliland iyo Soomaaliya oo midoobay halkaasay ku dhamaatay saaxiib wixii aanu keenay iyo wixii aanu jeclayn iyo wixii dunida ala soo afjaray dowlad dimuqraadi ah oo dowlad shacab ah oo la doorto oo ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne dhibaateed dadkii isugu yimaadeen dowladii Soomaaliya loo jiray urursa nidaam kasta oo dowlad qarad waa ka dhacay laakiin tii qarad ma ahayn 94 qof ay guu jasiirada lagu toogtay jasiiruhu lagu toogtay Muqdisho dad miyaanay ahayn dalkan lahaa meel kuguma qornay waa masaxo iskiisa dadku masaxan halkan aanu kaga garaabayo isku dhici ilaa saxnaada shacabka iyo ciidanka aan ku leeyahay qarad baahda in qof naga gali intala asalada casoo shacabka ee Soomaaliland xabas askari jidhay ina gali mato umtaraad oo dibaato laada asalada bay wax ka garabayna waa garow siiya milihi aqbalaad milihi inaan jiro ma ogolid haday maanta naga tagay ma ogolaanow dara asan
وضد كيجي ونصوص النقطة تويد كيجي ما هي شلاي بتصوصرتي شلاي بتصوصرتي الشباب هنا فرمي الأحي ما كان يرسم لنا أحي بيدور الدادي أنصحي صي أنصحي بقى وأنا كاسو قاطي دور الدادي قاطي هي ما حد عيا طبعا أنت أنا بروح غوصان الساعة أتباعي واحد نسوى فتين كروي وحي ما أنا جالس عرف هذا نجي متى جالس كوهنو متى خوين فريق كوهنو وحول بقى كوهنو أنا يعني هولي بيسوق وضلقة في ذلك نوع ضد كيجي هذا عليك مامو كمل الصومالي أحي رج ما حد يقوى قصتين عادي واحد سوريا دي أشيجاني سي وحك صهر مرة ساعة على ود أول كايو كوتش تون كرسول مكري لا فمرت على كوك كرين لحيد على ود كوتش تعين أي تحي أيها كرين كري لا ضحي واحد قيم كحصره وهكذا كل شيء يسي أضلاع ذي مدحونها أمر بهي واي أمر كبهي يوسي من مدحونه موس يوسي مس الشعب يجريها رجيس يوسي مس يوسي وحوسي سيدا عليكو أظهر جيسا كرين ما أم الدم بوكاري لا أيها الدم مرعي يكانوا المدار كنها محكمة سرقة دمية خابو جيلا وكوي إن ده أيضا وصف رسالة دورني ولا ما حي كبر ذلك تاع سومال الآن إياه هرجي سي اللي هلا تنقل شو وحي كدعي وإن كو دودي كرتاع دودا دو أي نقوم كرتاع متر كو هاي سو واحد دعي وحي واحد طبعا هذا هل كي أتكسر ما يلا هاي ورور هيا هل كن كدعي وهل كن كدعي وعطى أبو تشيل لحيد إن سومال الآن إن إبعت إياه خلف الكدعه إن كت عنده وذكر ذي سو أذك أي فور عنده إن سومال الآن أمن جزين بجريد وخلف خلف aya raasoonki waxa ka dhacayna asbuud kareysi ilaa halkii ayay ka kaay ma jiraa nin jala in adigoo Soomaali weyn iyo midnimada ma rajaynay hatta talad wax weyn war dibka dib dib نبض بقى متشعل هاي هلا قبل شيء حالته متشلو كع إسحرية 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 تقال لما شهيدة يا أبا نولي سيد دبنيسي والكسر قد بتوه قال بيس بقى تبقى أخطري أعود ريسيد حالك إيه يوم بدني مدن أدور إيسي إيه وعلى مدن يتعيل كان أدور إيسي روغتنا هذي روح الله سيوفي إن كان أصمين إيسي أنا قوي شوكي خمس الوعي قف مركو اللي حيش علي ليه هيدا مين اللي حيش علي كتشلو وحيا ليه وانا سبوي عليها وحد إيمان وطونا وحد إيمان وطونا قالوا بان كدرين wax allah wax kaloon baa soo isay aniga wadkayga waqtigeeyay guulno weynuhu iday waxba ilaama xariib khatar baa hadraada hees eesiga kamida al aan tamar wallahi iblaahi iqlaahi tamar aw dab ku qortisay leedada heli kaso wuldu wasoolayd ala wadadu inay muuqato wad ka dagaalamaysa waxa ay soo hubanaysaa xataa mid aan aniga igu muujin sabax jaado wallahi inaanay dhicin tiina duwin suuragal la aanay ahayn inaan ka dhulbahaatay ee hargeysa jooga shaqadu hayo qaya xurriyad buu hadla waxa la isku hayaa waa siyaasiyiin laakiin dadku dalkeen leeyeen balogi wariya laakiin waxa siyaasad iyo boolitikaalka xamar ka yimi u yiri raasalo weyn qof saqal war hadii lagu arko waa kirin madan biire ma aha ficil reer raasalo sameeyay waa ficil bulshada laga soo abaabay si dadkan la isu isirna caybsiyo aad u weyn aad caysay ogaab een next time u deeso xasan ma ku rajinaya magacdaas adoo ma sadu waan gabagabeeyay waan koobayaa waan gabagabeeyay hadal waa dheeraatay waxaan ka tagay waxaan caawi ku fikiraysaa doonaysa mashruuca ugu weyn oo yahay sidii aad awl iyo Soomaaliland markale aad isku dhufan lahayd ay ugu suurta gali lahayd si Soomaaliland u barbarto ka fikiro bidnimada waa sabta jacaylna waa sabta markala marna waa leed waxaan ku soo koobayaa hadalkay haday Soomaaliland burburayso walays umurad waxayo taasan raali ka nahay inay dhaqdeen Soomaaliya dib u soo noqono oo aanu martaba wax ka dhigana waa ay waxina dhaxmaraan xaqna Allah gacanta ku ma maqlay imi ka baxay Cabdiciis ma madhamaystay asna waxaan ku siinayaa Cabdiciis markaad hadhow maag soo qabsata xataa waxa samaysaa bal soo yar koob guud ahaan qodobka labaad shakhsiga Xasan wuxuu caloosha ugu jiraa ilaahay baan garanayaa waxa ku mashquulnay toobigyada iyo qodobada abaar baan oran lahaa next time ka soo noqon insha Allah Xasan soo qabsan insha Allah bila wasoo gaabinaya baanigu intii uu ka hadlay aad bay farabadnayd waxa aad inay soo koobo oo si aan uga jawaabo hadalladii uu ka hadlay waxa kamid ahayd dhalama raali gelin waxay dhacay oo markaati ka ahaa madaxweyne farmaajo inuu raali gelin ka bixiyay wixii ka dhacay dadii dhamaan oo raali gelin xasaro ma oran raali gelin la siiyo walaal ka tii bilaabay waxa tii hadii wanaag doonayo ka oo ka gudba wax ka soo atraado oo ka gudbayna waxaan u baahanahay inaan muraynay naga gelin ma doonaya okay raali gelinta waa farmaajo bixiye hadii aad u baahanay ba way waa wax deesharciya Soomaalinimo wanaag hadii weeye macnaheedu maxaa in raali gelin laga bixiyay
وحي دعايا الدولاد داس اي سمايسي دولاد دي ملتري قاهين وعيد دي كسور جيسة تبا وقادان يسي هادي قوري لو قاتل الله دقالما وارد قناسة ملتري حيوكو قرصدين عيد كسو قوري وسو قاتلو الله دقالما يام وقضب قضب كلاباد واحد حسن الشيخ دولاد دي سييغا قوينيسا وكدن بيسا صول صول كدن بيسا بلاك سيدير بلوت ايا صول قراعيسي سيدة بلود حسن الشيخ one word وما أورانين كده كم أورانين وما سووا هيلين أسكار وما درين UN مكينين UN Security Council كو مركي كهالين إيواني كبحيان within a week بهيد إن الخسولوش كوسو صاران ولا كتشوتشي وكاتشوتشي واللي بقول لها بريت إنك حوالها محيط كل شيء نية هالشيء ولا هالشيء كده وحول ترى أديكوا قراعي دول صدق صنا ده الشعبة oo bamla dhacaya ayuu waliba sala ku lahaa waxa ka dambeeyay hadana dambi iyo waxba kuma raacin hadana uu kula kulmay walaalo laabta is saartay Djibouti taas waa xagga dawladda yani aan xumaantad ka tirsanayso dhinaca kalena waxa ka tirsanayeen inuu ku hiilay wana cadaan baa ahayd madaxweynaha qaranka oo dadkiisii duqay istuqeynayaan inuu idhaahdo heshiiya adigoo dawladda dal shiciba taasina waxa ku sheegaya waxyaalaha ku cabanaysay kamid tahay oo ku cadeynaysa in aan dawladda Soomaaliya ka dambeeyay maalintii ay iska ka xoreeyeen ee waxa dogtay dhacaan 25kii ka badii waad ugu geeyay maamul bay dhisteen ciidan bay dhisteen furuuc bay dhisteen ka badii bay xamar tagay markaasa waliba la soo celiyay muddo dheer lagu raajiyay taasina cabashadaada waxaad moodaa in aanay kabar gareynaynin ay opposite ka waxa tiri laba dowladood baynu ahayn ee qira lixdankii qirabaatay aan qiro oo ku qirayde in ingiriisina haystay waxa ka hor imanayo is ina haystay oo aynu laba maamul kala hayn iyo guna dowlad milkaana waan qaray laakiin madaxweynaha geena ciqaal ee halkan ingiriiska uu soo diratay masuulka halkan ka aha walaw nin kale uu nin ka samaro uu iftiga watay in ciqaal oo qaabilsanaa 99 xisbiga 199 ka iyo 33 baarlamaanka aha wixii ay yiraahdeen aniga maan oran xasan baalkii dowladda Soomaaliyeena may oran cid kalena may oran in ciqaal baa yiri cid kalaba may oran baa xurriyadda waxaan ku qaadanaynaa halka dhageysay imika markaad ka baxdaa ama imika in ciyaal baa imika yiri dokumentskii baa yiri sigaretarigii kolonialka ee xornimada la siinayay baa yiri waxaas oo dhan baa joornaalkii baa qoray bada saabkii baa yiri yacni waxaan oo dhan cidiba may odhan anama odhan laakiin in ciyaal baa yiri waxa kugu yidhi ma go'i karo madaxweynahaagii cabdiraxmaan to ina ciyaal yaa ku siyaasigaagii oo dhan baa jaa maxamed qaal raggii goobjoog ahaa annaga maaha koonfurna maaha koonfur waxba ma weydiin wa iyaga ku sheego ku nimo gooykar marka ma garanayo koonfur waxa kugu sameeyay ba qori kuma soo qaadan ciidan haday hubaynayso waa ciid ay soo support soo waatan ku dhig reer geysa iyo ragii laga soo direeyay naga awood weynaaday xamar ma dhigaysanaysi ma because iyaga la faacay iyaga ayaa raaco feeba loo sameeyay laakiin qoladii midnimo doonka ahayd waa laga eexday maan ku oran barqaatigeedina xamar dadka jooga wareeso ku yar geysa keemay laga soo direey ee muusiya soo direen doorkii horena siilaya soo direey gudida commissionka xaliima yari liiskii bay tustay oo soo qoray siinay tv-gana way ka sheegtay muddo furin in iyagu baarlamaanka soo magacaabeen qaarna laga diiday qaarna loo ogolaa annaga oo midnimo doon ahayn 20 sanadood ayaan ku dhacay muqdisho kuu goytaanka doonayaga awood weyday waa muqdishada adeey xasnaan ma qashaa yaa walin maqlaa walin maqlaa ha walu maqlaa oo hadlay xasan ba hadlay may anuu waxaan maqlay lafaqto isoo celi baan wadhacayay waxaan maqlay cid aan maqlaa ma jirto dac deg waha okay ka kaalay hadaba ka kaalay halka waxaan ku sheegay markastaba inay dawladda Soomaaliya Somaliland Fever waahay iyo dadka goytaanka doonaya anigaana proof I am the proof iyo intayadii midnimo doonka ay urur kala hayd dhamaantii mid kale lama qaadan ku hargeysa laga soo direeyay la qaad taana garan maayo eeda aad sheegsay halka ay kula marayso iyo meesha albaabka ay ku furayso aanu garan maayo markasta wax ka soo dhaca hawada inay diyaaradu koos kugu yimaadaan because iyaga ay ma diyaarad waad ogtahay la wareegay waa xiri karaan diyaarad walba amar bay siin karaan haddana waad maqlaysi wasiiradii waxay lahayd walaalaha ka xidhmayn halkana waa sharci ah in ay caasimada adduunka oo dhan sharci ka civil aviation organization ka ay sharci tahay inay caasimada soo maraan western everywhere adduun haddana waa lagu daayo waxa wali dabad iyo gudaha kaaga yimaada feber anuu ma garanayo wax ka weyn intaas oo aad ku eedeynayso dadkan wixii aad xaq u lahayd calanka Soomaaliyeedna way ku siiyaan waxaad xaq u yeelatay waliba 35% marka dhiba kugu timaadana wax waa 7 milyan ku soo diray marka horta waxaan eedahan aad soo jeedisay iyo waxa runta ah meesha yaala dadkani way wada og yihiin waxaan adna jeclaan lahaa inaad sida ummadu u ogtahay madaxdaadu u ogtahay oo marxaatigeedii ayay yahay madaxweynahaaga nima laba madaxweyne hore waan ku sheegay kan muusana ku darso 18 maybe soo taagay waa 18 maybe dhawayd yani waxa aad ka hadasho oo dhan
maxaa tirtiraya madaxweynayaashaada mas-uulka ka ah. Muuse Maxuu nagu yiri dhowr bilyan baa la siiyaa, 7 milyan oo keliya bay doonayaan Soomaaliya buu yiri. Soomaaliya soo idin hortaagan, intaasoo bilyan baa la siiyaa, annagana 7 milyan keliya qaata bayna leeyihin. Waa madaxweynaaga, waa 18 May, ma idin xidhin, dembi kama idin qaadan, anugu maxaa dembiila ku noqday? Madaxweynayaashaaduna ay dembiilayaal ku noqon waaye. Adigu madaxweynahaaga aad u shaqaysa weydii sidee baad u tiri Soomaaliya noogu dartay ee aad lacag uga doonaysay ee aad waliba TV-ga uga tiri iyo anagu aadna hortaaganta. Waxa beeniye hadalkaaga madaxweynahaaga, kii ka horreeyan ciyaal baa beeni, waxa Cabdiraxmaan Tuur baa beeni, siyaasigaagoo dhan baa beeni, aniga maaha koonfurna maaha. Wax ay kugu tarayeen oo walibana makhaataad ka tahay Muuse markhaati kuu furay in 7 milyan oo keliya la siiyey wax ka badan ka doonayeen, halkaa kaga cawday. Xaggee baad u furay dhaanka aad u rari? Waxaan ku weydiiyey su-aal keliya, intaynaan meel kale isla gaarin, 7 degmaad goosto calankii Soomaaliya taagan yahay, aadna waxa tiwaasiid halkee la aqoonsanayaa? Baan kuri aad u doonatay MOU-ga Itoobiya lagu weydaarsanayo in loo dabaaldegay, waxaan oo dhan badhigay halkeeba Itoobiya aqoonsanaysaa xadku waa kee? Intaas ma ku weydiiyey haddeed ka jawaabi karayso? Haddii kale aan hore uga soconno oo isla dhaadhacna waa kugu Cabdicaysi wuxuu kugu eedeeyey inaad tahay Soomaalandiid markii horena dagaalkii taageray Laascanood, haddana fidna ka wada awdal, bal taana wax ka dhig intaanan ku celinayn. Mila, horta marka hore anigu reer awdal dadkii banaanbaxayay iyo salaadiintoodii iyo madaxdoodii iyo cuqaashoodii ee banaanbaxayay anigu kuma jirin. Kuwii Saylac ka banaanbaxayay, Lughaye ka banaanbaxayay, ee awdal ka banaanbaxayay Boorame, ee kumanaan iyo kumanaanka boqolaalka kun anigu maan wadin. Maan wadin mudaharaadka, oon gacanta waa dhaaranayaa inaan mudaharaadka shaqo kulahayn. Haddii ay dembiilayaal yihiin iyagu iyaga u sheeg, laakiin anigu ma joogin Boorame iyo Saylac iyo Lughaye toona. Dhulkii qoryo lala soo baxay waa dagaalamaynaa bay idhaahdeen, maanta sidoo kale sameeyeen. Marka anigu urur aan haysto oo xukuma Boormana ma jiro iyo awdal, marka iyaga iyo odayaashoodii dhaqanka iyo salaadiintoodii haddii ay dembiilayaal yihiin iyagay jirtaa. Marka taa inaad igu eedeeyo waa khalad. Waxaad Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa taageeray madax dhaqameedkaygii, ayaa taageeray deegaankay kasoo jeeday salaadiintaydii iyo guddoomiyihii Garxajis baa taageeray oo yidhi dagaalkaas waa xaq darro, waa cuqubo. Look, waa xaq darro dagaalkaasi Muuse aad samaynaysa, iyagaa yidhi miidiyada soo taagay. Marka anigu na sidaasaan ugu raacay. Markii la yidhi xaq darro ee madax dhaqameedka Hargeysa ka hadla yidhahdeen waa xaq darro iyo dulmi, aniguna maxaa iga duway xaq darro iyo dulmi baan ana gaarkayga ugu arkay. Dad shiciba 190 qof adoo walba taagna oo xukumayay, hal qof loo soo qaban waayey ku weydiiyeen dadkayaga yaa leynaya oo laguu accuse-gareeyay ciidankaaga dabada noogala ba, dadka adigaa leynaya rasaasta la dhacday, carruurtii yareed mudaharaad sidii ku Hargeysa oo kale rasaas madaxa kala dhacday, halkaasay ka dayaantay. Maxaa kiciyey dadkii la laayay adoo dowladu ahaa waddo walba taagan, kontrol walba taagan, ee qof loo soo qaban waayey ee ay ka mudaharaadeen dadkayaga yaa leynaya? Waa mudaharaad carruur yaroo soo baxday. Sidii kuwii Hargeysa madaxa ka wada toogatay, ninkii carruurtiisa iyo inantiisa inankiisa yara aad toogatay ayaa dagaalka bilaabay. Dee waa raganimada adduunka baa sidana. I don't know waxaad ku eedeynayso marka iyo sidaad ku eedeynayso. Kaasaa kula dagaalamay 3 bilood bay keligood dagaalamayeen oo aan walaaladood ugu imanin. Kuwa ugu horreeyay waad arkaysa goorta yimaadeen ee u soo gurmadeen markaad madaaficda u dhacday ee u nacday ee dadkii ka qaxeen magaaladii. Taana eeddeeda anigu ma, laakiin haddaan eed ku yeelanayo inaan dad walaalada oo dhiiggeyga oo muslina oo Soomaali ila ah oo 7 awoow aan dhiig ku leeyahay oo aad madaafiic ku garaacayso, caqligayga ifaray, caqligayga diinta ifartay, iimaanka iyo damiirka dadnima ifaray. Haddaad ka timaado edeed kusoo noqo duqayntii Hargeysa, miyaad odhan kartaa adigu waad ka deertaa? Haddaad sheegaysa waa nala laayo, waa nala du duqayntii Hargeysa imikaad ka cabanaysay? Waad lahay dad shicibab ay dowladii duqaysay. Siyaad barre 3 iyo 30 sannadood muu jirin, 20 keliya jiray, 2 iyo 30 sannadood adoo jiray oo dowlad ahaa oo ciidankaagu kuu dhisnaa, haddadan waxaad ku doodaysa in xaq darro lagugu duqeeyey? Miyaad odhan kartaa xaq baa laygu duceeyey? Miyaad odhan kartaa ciddii ka xumaatayba duqeynteedii Hargeysa 88 ama 90 waraba ciddii ka xumaatay way dardaraayeen oo been bay sheegayeen, cadaalad darrey uga xumaadeen in lay duqeeyo? Miyaad odhan kartaa afkaaga halkaa halkan dadka
هذا كاوا حتى تراه با دقين تلي دقين يحلال بياحيد هالكل هالكوير شباب يدور كي يستعد wait ولا بدك كل بدل ده يقول كويس كريس ما كاجم حيا سكن هذا ده كأوشة تأمينك واحد يقول كويس كريس أو أسيرابا وغن حذاء أدور رعبي دقين تا أدور ده كأمك أوشة دقين تلي يقول دقي يعني حلال حيد ما كاسنا نيم كأورنا يا حلال بياحيد كل مرة هلا قام قلوب كويس كريس عبد العزيز سوب أنا ما جينا وقيل دي وانك سيني سوق الدقدقين سيني سوق الدقدقين ممكن سيني بقى أربعة سنين سلامي نجينا سيني بقى ما فيري هذا بحصة تايو مرسيرة في مرسية هديكن ما يقوى سيني يا سديشي شانس كاي وهلي سا سديشي أنا ما شقي بيني ما يقنا وسيني هل ميت بكا قدقيا وحوي وعرس ما تيجي صانع عمر حياة أنا ما مرسيرها يركم كلية وحال وكذا غواني مرسيرة أوكسيليا وان لي anyway هذا صانع هذا وسوي نيت صانع هنا كلية وحال لي هاي سعلي دبي كيبا ولي هراية ولي بام كيبا هراية سعلي وطابشدي كريه قشردي ما يلقى على رش ما هي ذي ديك سعلي سؤال شاد إلو كتشوابا إلو باهني أنا وحرية عن حق ما هي ذي اللدقيو كلمة ده إنه نوي رادن دوني يا حق بعدين لا يدقني ما يحصل ودي سجى كوتومي تومدو كوتومي أي حتى مركز اللي ذي وانت حسوسي وكتشوافي كلي وحنا كورن لها إن هذو صار نقطة طبعا حسن وواحد ساعتهاي حسن ونعيب كوتشر يحسن وعلاش قانون استي أنت كره بيان كورن لا واحد لكم يرادن إد وسيد ما كورن قلي أضيق ممرسيو ربي وابحص ذي فكا لما حينو كغبن كرنا حيقول حوا بل وبلوسوي نصار نقطة إن ولي بانو صراحة ياسين ونو كذا ياسين وانتي ولاسعانو دي السكيري مرة بينا هذا قال له برادو صار نقطة لأنه ضعفرور جربي ضعفرور كيدين نكية الله ينقو إن تشانس بولي أو كعرو كبحص ذا النقط بركة أنا أقوله ولا هيني قدر فيهن ومتشوتشين وانك عاموسي صبر كيد بعيا شيء إن هذو صار نقطة وينو دي دود وينو صعنة سايو ينقى غير سينا هذو صار نقطة أنا تشانس كسب بحاسي أنا كلي أنا واحد جاه شخصي أتاج نجدة طبقة كهذا لطبقة هذي أنت وسقواي ده وقتها أنت وسقواي أبي نظري تأكلية دود زكوا أكتر يسحملي كرين داس كده بعثوه anyway ما تشوفوا هذا صار نهضة يسوي قلي وان أسواق بنا يا مركز أسواق بتنا دود حلك سنتين استعجني يقف كصوها الله يا لكن هذا ما دام مغني هاي هنوت كذا عدروس سواق بسوق ياسين وبرسيدة دود محاك عجب حي محاط ودري العي لكن ودينين بقصينا يا دود صار نهضة عبد العزيز أنا وين أنا سي مش على قفته بحسد يعني وكاد جي ما يسقى ما يسقى لكن هذو صنعه صاحب سياسينه السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرد جمعة وناكسن آديات بيني وحرجيني عينات المغلسان رنتي آدبان قلنا يا أن صاحب كان لفقته قفنه والرواية وأنه مقعية مقرني عن جعله إن قف مقعي سو لبحه آدبان السلام يا مدنى space كي نوفر آديات السلام يا كبرد بوله وفرنتاي aad baan u bogaadinayaa alustaad taariikhiyan Hassan Abdi Aynaashe anigu runt waxaan kaaga soo horjeedaa Maxamedow qofka sidiisaba hadaa taqaanayaa tahay dadkana hadii aad kala barato waxa jira qaar lala googoosan karayo lala riisan kareyn karayo wax uun kula qaadan karaya wax isla diidi kareysaan wax isla aqbali kareysaan moogtahay iyo qaaruna haanti la cabsiyay waxa aanan garanahay in dala aan degala aan ku socdo hadalkaaguna run khasaare ku noqonayo kuwa soo kale waaqaca rabaynay Cabdiciis aniga hadda igu ma horeeyso sanadkii 2021 baan meelahan isoon jirnay waa ku doodi jirnay Yasiin oo laakiin Cabdiciis ma joogeed hawshak shakhsi xantu ma ficilay urukaad in iska muuqataa la sakaran meel gudka galo waqtigaaga ku soo gaadho waxa laga hadlayo qofkaas mabda'a uu aaminsan yahay iyo dadka lala doodeen u qeynaa Cabdiciis inta uu iminka aaminsan waagaana aasana isagay in badan oo kamida dabcan dee waa gartiyo wasaaradii warfaafinta ka shaqeeya sida uu hadlayo hadii aanu u hadlin dee waxa weeye naftiisa ba khatar galeys Hassan Cabdiciinaashe waa nin oday oo aqoonyahana waa nin run ahaantii dadka Soomaalidu ay ma jiirataa dadka noocaas ah lama googoosan laakiin aad iyo aad runtii waxaan ugu mahadcelinayaa in uu aad iyo aad inuu dhalinyarada la khaldey
مروال برون أهانتي وحقيقي كرتي معركته وإفتيمي وقعد سوقتايو تاسوا انتاوي كل قليها قوصة طلاعهي إياغا أنهايس إرصادين كوا أي إيغينا يعني مدحدة أه ها إرصادين ها إرصادين كوا انتي آيرون ألاتي قولكو صوحرين نوشيكا قو فليد بدأ تنافر ياشي كالتري وانا سيب در أدوين مانتا داد كاسو دان والبا oo aad ka eeg inay maanta run bul darro ay diris la noqdeen dhinac walba ummadii Soomaaliyeed ee markii hore la duubnayd xaqiiqatan shucuur ahaan ula duubnayd aanu ku qancin kari weynay wardal marka laga hadlay mabaadii baa lagu wada socdaa qarannimada waa la wada ilaashadaa ee gooni u goosatadan aad hubaynaysaan ka daaya dadkii aanu ka kari weynay dadki markii hore runtii wax walba oo ay eegayaan ku qiimeeyay oo kiyaalaha qabaa'il iyo waxyaalaha qabaa'ilka ka dhex iyo xulufaysigii jiray wax ku qiimeeyay jir kuwa xataa way gari waayeen inay qiimeeyaan Soomaali maanta way wada arag laano Hassan Sheikh Mahmud si walba oo uu dadka ula caadif hadana waxaa loo dhaariyay qaranka ilaalintiisa loo dhigay taasana lagu la xisaabtamo si walba oo Hassan u difaacay oo uu ayro dhalatay tii wax walba uga difaacay maanta iyaga xasiisto waaba haday dhabtahay anaga marka ayaanayn eersan ninka Muuse bixi ha eersadeen aniguna sidaydaba waxaan aaminsanahay war qofku hadii uu ogol yahay oo uu ogol yahay waxaad isu qofka waa la soo dhaweysan karaa qof aanan ku ogolayn jiritaankaaga aan ogolayn inaad wax tihiin ba aanan qirsanayn inta aanan ku joogahay doonaya oo u maaragtay tafaxaydan inuu yiraahdo dhulma guuree dad baa guura dhulkan aan doonayaa adiga guri maayo waa ku tirtiraya waa kaararaya cid allaalay cidda ku haysan kara gaali islaam baan ku soo haysanayaa anuu ka walaalow inuu yiraahdo ma qabo ka wixii la ka helo in la kala qaataan qabo taas ugu dambeynta ahaanti waxaan qirayaa anigoo xogaal badan dowladda xamugtay run ahaantii aad iyo aad ugu listay qoliyaha aadna noogacan shacabka Soomaaliyeed laakiin meel walba ay joogan run ahaantii inay nala caadifoodeen naguna taageereen dulmigii meesha ka soo yeeyay oo waliba gooni u goosatadan dabada laga riixayaa gaalka Ingiriis oo aabay hooyaba u ahaa ayadoo ay saasi jirtay haddana anagu Soomaalinimo kama aanan maalinkii ugu horeeyay ee dadka gooni u goosatada laga adkaaday maalinkii ee maamulkaasi khaatumo la aasaasay Itoobiya waxay soo dirtay ninka la yiraahdo Abiy Ahmed noo ii kaalaya ii aatiin khaatum ii kaalaya maamulka khaatum uu dii sababtu diidina waxay ahayd annagu Soomaali baan unna maamulka halkan aanu ka dhisnayna waxa weey waa maamul federaalka Soomaaliya Itoobiya waxaanu ka doonaa annagu karmayna raali ahow intaa kuma aanu harine wuxuu la soo hadlay intaa kuma aanu harine wuxuu la soo hadlay siyaasiin faraba intaaba gaashaanka waayo anagu waxaan u arkay Itoobiya inay ka shaqeynaysay burburinta qarannimada Soomaaliya burburinta maamulka qordanka ahaa inay doonayeen inay sumcad dilaan maamulka halganka u galay ilaalinta calanka bulshada Soomaaliya inay ummadii Soomaaliyeed isgarab taagtay ee la caadisnaysay ay doonayaan inay ka horkeeraan dhaqanka noomaba ahayn markii dambe ee laga soo noqday xamarna sidii oo kale invitation na soo diray maamulkaas waa waxa loo diidayna waxa weeye ummadu waa inay leedahay waxay ilaashan hadii aanay ka suurtoobahay Tigray iyo Amhaaro oo qoomiyada ah in dawladoodii oo ay dagaalamayaan intay wafdiyo u soo dirsadaan dalal dariska ah ay yiraahdaan halkaas aanu kaala shaqeyno warinagii oo Soomaali ah oo qoomiyad qorowada ah maxay tahay sababta ay Soomaalinimada intii laga cararo Amhaaro iyo Oromo ummad cadaw jirtaanka ku ah adigu cararso waa dhibaato aad u weyn run ahaantii taa ummad Soomaaliyeed u baa marxaati ka ah ummadaha duwayay ayay taas runtii cadday dadkaas waxa kaliya wax lagu fahamsiin karayo waa talaabooyinka hadda bilowga ee warqada lagu qoray ee wali wax talaabo oo cad ah aan la qaadin waa taa ay maanta waa taa reer ay ku kala calaf qaadeen ummadaha caalamku siday ula dhiilareeyaan guurtada waa in loo waa in diyaaradaha laga waa in xuduudaha laga xiro waa in ayro dhalatay baasaboorada ay meel walba ku kala baxayaan iyo qoliyahan u dhigo waa in ayro dhalatay gaaladan intaa gala bax ee intuu ka tago London oo ayro dhalatay iska soo degayo Hargeysa isagoo ka shaqeynaya Soomaali inuu waa in dadka laga joojiyo laga mamnuuc just like si Ismaaciil Cumar Geelle
كي إنجليزكي بارلمنتيريان كي إنجليزكي أها إيه كي كدقي دو ساقة سوئرية انتو كوهيي أفريلاتن ساعدة إيربو وين سيدا لغوص هدي أينا شرفتين إلا عشانين أمر كهورا أينا نفقيد ألا لعيد إنا شرفيس إتوبيا يكيني يعيد كالك أكو شرفيس أمنج داد كان قوني أقوصة تضع كاتالونيا واد أغيدين مدح دي ميليه لغا سوقة سيدا وإن لسامي لكن هدي اللي إله دو ها يانا للا هدلين ويدي ده يعني oo dirmada oo hadhay waa maxay ninka ku dagaalamaya dalkii baan kala gooynayay ayuu cid walba al-muhim walaalayaalow abdi aziz iyo wax la mid ah meelahan waqtiga umada kaga luminina laana wuxuu doonaya inuu halkaan isiiyo oo yiraahdo markii uu qof hadlaba waa inaan hadlaayo maanta dhan idinku waxa soo xashay ma dadkan waxay mudan yihiin lagu la dhaqmo dadkooda dhinaca karaacan wax alaala wax ka maqanimay in fact waa loo sadbur oo qof baad inta ku qancuway ii sheega wuxuu kaloo ku qancay madaxa ugu salaaxaysan war waa idiin soo celiya anigu waxa waa ku xajiimooda nimay oo aad baa idiin salaamaya oo ka qaadnay cadiris oo mid gal mulla ka horeeyay en yasiin oo dadan ila saac ka horbay bilaabatay markii hore aniga iyo cabdi ciisba xogaa ku tuurtay kadibna ninka xasan cabdi ciinaasha wuxuu yiri ninkan ii daaya silsilad fiican buu adag buu ku xidhay marba cabdi ciis lama dal lahayn waxa loo dal leeyahay een dadkan waxaan wuliib cabdi ciis masib adag buu ku fadhiyaa xil adag buu hayaa oo wacyi gelin waxba lagu magacaabaa marka in banaanka la keeno afgaroocnimadiisa iyo xujalaantiisa yahay ee Soomaaliland waa joogno dhigisanayeen marbay naga fakadeen oo animation naga soo yaaciyay yiraahdeen oo intuu Umar Yiru kada marka uu soo noqday warqad kale uu akhriyay iska tagay cabdi ciis shakhsigiisa waxba uma tigaan laakiin cabdi ciis waxa maanta contract ku qaatay xasan cabdi ciinaashe maxamed oo laba heer aan ka jiraa arrinka hadda yaasiin leenin badan way waranaysaa suubdeeba muulaaba ka horeeyay marka haddana isagoo intay ayuu maraad baxsaday laana warqadu akhriyay ma dhamaatay ma garad marka halkaas kor ugu bax garad wax weeye in xasan cabdi ciinaashe ku filan dhalinyarada soo dhanba in wacyi geliyo haddu wacyi gelin waayena kuwa iyagu wataan in la wacyi geliyo Soomaaliland la tusayna meesha waxba u dhinbay bay qoomiyad ahayd isku xamar buu isku qaaday qabaayil buu isku qaaday waxyeel meelo badan buu soo jeexay waan u deyn awiyo maagay qolyahan aartigay qoygu maagay awdal buu maagay meelo badan buu cagtay filii socon waayay waa loo tartiibiyay kubada cagta kubada hoos loogu dhigay soo u yaacin ma garad markuu arkay in wixii dhamaadeen oo challenge-igii meel geed ku soo qabsadaa uu u go'ayo waa isaga markuu baxsaday nasiibadaagu soo noqday haddana waa baxsaday ma garad marka dadadaas oo dad xiran weeye sometimes na xibad waxay ku jirtaa qofkii in cagta loo dhigo si banaanka loo soo dhigay isagina look sidii meel uu dhacday way meel wanaagsan way maraysay haddii soo noqday chance kala seenayna sidii kala lagu xirayaa waa iska caadi ma garad een oo salaamay ama labaad yasiin aqooyahan een cadiris oo kiinaya laakiin muulan ka hormarinaya muulan muulan jawaabta ma la aniga la soo maray madaxweynaha iyo iimaanka laba title buu wataaniyo aduu miskiin yar ma tahay hayn laga kala nu jawaab laba yar iyo may chance oo kiinaya mid dad xishooday ala ku xiga muulan soo qabso bargarad oo salaama oo maasantahay garab xan cilmi iyo inkii kofan ahay la faqotay waraadin salaama dhamaantiin now ana waxa soo qabsaday muhiimada waxa tahay amxaarka iga sukeeyay muqdisho arinta muqdisho soo qabsaday aan baxamar neerta xamar magaalooyin kala Soomaaliyeed waa ka duwan tahay midna waa to caasimadii Soomaaliya oo isku maayay suuqa tahay marna waa guri Soomaaliyeed marna waa caasimad waa muqdisho marka magaalooyin kala caasimadaha magaalada muqdisho waxay ugu duwan tahay magaalooyin kale oo magaalo qof walba ku nooshahay waayo Soomaaliya oo dhan yihiin hatta fanaaniintii meesha ka heesay afar ka mid ah Muqdisho intii maadan show ku qabsadeen ku dhawaad blood in ay deganaayeen oo magaalada lagu soo dhaweeyay show ku qabsadeen ku baashaaleen id ee laadashay amba cid xirtay amba cid daadashay Soomaaliland ka imaadeen miisan jiraan horti soo marka taa waxay ku cadeeyay marka fanaaniintu aan Muqdisho laga xigin oo Muqdisho ee uga sukeeso magaalada amxaarka ay sheegayaan oo aad sababa in uga sukeeso maqaamkii Muqdisho ku yeelanayna saacad sababa ku yeelanay Muqdisho ay ku yeelan Muqdisho maanta day tagaan dad isfahmayaan oo Soomaaliyo Islaam oo juudo aan gaalayhiin ugu tagayaan ay isfahmi karaan laakiin haday aad sababa tagaan in aan fahmo xaar ku hadlay u tagaan inaan xitaa hal eray ka fahmin Islaamna in aan sujuudana hilibka ceeriin ku cunaa taa horti ku kala duwan yihiin marka Muqdisho marka magaalooyin kala mid ah kaga duwan tahay oo kale taa waxay tahay Muqdisho waligeed cid ma wacad iyada loo yimaada waligeed marka Muqdisho umba dad waayay dad suugtuga ayaa loo yimaada Muqdisho saar waxa arintii ka sheeg waligeed ma ku arkin dad rii Muqdisho oo dad uu qaad qof wax ka sheeg
هذا حس عيد بيك يوم على ورها الله أركاي هذا خوره سو قادو حكوش هذا فنقوس كنا في غير كوكولا بتي هذا خور مقدش عاي هذا ماله ورحوله واجي على الله هنا مر أنتبه لكن تذكر بلي مسكح هذا حكوجر والله هنا زوج كوجر سودو والله أنا مجرد ما هو مجرد مجرد هذا واحد كاح حكت مجرد مركب مقدش واتحس واي يذا لوي ما دامان عيد مسوت كسوت يا مركب أنت أنا محاردة وح إسك سياسيين إيوتان وأنا شعبك عاد أنت ميديا أركاي أنت أنا محارك إيجسوكي والله أنت تتكو بدنا الرسمة لنا وهذا اللي صنعينه شعبك كمان تيادة يعرقتيد ويحيك اللي بهاي كل يوم سياسيين تهز أقرش أسكب تمايني وحكى له هذا دهرا هذا وأنا أركاي مجرته مركني ما يحاربا برات وجهك تاي ونيو عن إن الله لنو ragwa dagaalawan ishiya wax cusub ma Soomaali ku cusub hadda maanta dagaal asuud mudug Soomaali wadamo karax socdaa wax iska aad waa Soomaali as dagaasha xulay kala qaadata waa heshiisa hore lagu socdaa marka aniga garaado dadkaas idinka abu noga sukay wanan kare Soomaaliana idinka istaqaani idinka iskuursati idinka isla degtiin miyo sidii fikrada xitaa idol kala aaminsan yahay sidii la isku soo dhawaal lahay dadku heshiis ولكن سياسيين ترى لو قد حسن الله هاي سو سياسيين تو ما شعب سكو درمايني وحكا لو تو هاد الإرادة وشعب كالحيو ما جرتو عقتده عم بحسو جرين عم بوحد الجرابين سو مركا أنا تسواسيين تمركا هنيا مقدش أوصوه قلارمان كالتو كراغو بحاقي ور سيف منانين تو كشاقان عنا آمين سانا وح مقدش عدنا ومباهاتي يدا لو بهاي ور اكسلام اكرات ايما هو اكسلام يا لكن دي حد أمدي وشكوه درينو مراهيست وحي هاي كوا حنت وحى صاحين كتعليه قروا يا محارب يجحية إيو عدا وان حمر هاي مليه مركز شكل عدا بقول سيد ما هي وصمالي ديت وعدة وعقدة أنا عبد العزيز نعكت أنا أقولك نه أنا وكبر هذا ما do you approve هاستي هذا ولي وسعر ده ورفعته وش غيسا أنا ألفات دي لحن سعر دي فنانو يريد دي هاستي وحنا بوكبر هيسه هو عم صيو ده طبعا حارة من هو هاي نوك يلا ساعة بروح عم صن سي أنا وبنات ضد كوركينو een shacabweynuhu dad badan baa diidan laakiin dadka nimankan gangska ay dadka ay wataan oo masakiinta ah ogow mid ogow ninka loo jeeray maxamed ilig oo MMTV haysta markii uu debate ka sameeyo la xiray news grad baa ku jeeday debate news grad bay rag waaweyn oo professor ah buu la dooday wuxuu ku wax waxbay sumeeyay bay ku yiraahdeen siir inayna waxay sumnahay waxa cadeynaya anigi news grad aba maanta la murmaysaa laakiin inta kale inana xaar la murmaysaa lama doodi macnaheedu waxa weeye inaga waxa naga dhaxeeyaan oranka ya maxaarka kire waxa uga na bilxaya wa eray wa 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 waxyaalay lagu xireeyay bay kamid tahay ilig magrad marka umadna waa umad wareersan waxaan ku talin lahaa nimayow idinkiida ogol yihiin qolba irir waxba la sheegay waa kaftan tani irir waxba la sheegay niyo diyaarada soo qaatay biyo oo barmali aan jibin waxa uu dib badan qabsan qaadare wa waro xiriir soo gudbin dimale waxa imaanka la hadlayaa ima waxa la yahay irir nimo waxba la sheegay bal xogaa xaga waxa madan uu la xujiray diyaarada soo qaatay helicopter biyo ka soo buuxiyay sheekh Hussein soo kaxay nin oo nimanka Soomaalidiimada ka rusheey oo bal markay caafimaadaan dimbal anagu waa ogol lahayd waa leeyshiinaynaa horta taas ka horreeyay taa ku dadaala soo qabsay diruso waxaan ku laan waxa ka tarmo aad badan baa santii horta kulliyeen yarsiin ila xalay wararkiyo warqad yaro Hassan Sheikh soo qoray oo ila xalay ku faraxsiin de taariikhda aan ku baro nimanka jooga ee Hargeysa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin aan ku baro isagoo Mareykanka jooga Muuse Biixi wax ka barto oo raaxaysanay sidaada imika ayuu dabeena ka soo dhaqaaqay oo dawladdi ugu weynayd Afrika ay joogto iyagoo miisaaniyadoodu yahay 10 kun dollar ayuu liqay iska daad wixii oo dhan imika Muuse Biixi miisaaniyadiisu waa nusba 1 bilyan in ku dhoweeyaan oo ku shaqeeyo caawo qacanta ku haya dabeena waxaad ugu qoqonaysaa Hassan Sheikh oo 2004 tii dawladdiisa la nanabay oo qaramada midoobay ee UN ay mushahar ka siiso ayaad nagu xukhiraysaa anaga oo soddo sano ka horreynay oo maanta diblomaasiyadda dekedda berberaad ogtahay inay Afrika sub saxara dekedii number 1 ay noqotay markii la qiimeeyay dekedii aanba Djibouti aanba Djibouti Ismaaciil Gelle ka ooyay ee Soomaaliland oo maanta Ethiopia iyo Afrika oo wadan tunka ku sidatay iyo dawladdu waa weyn oo quwadii adduunka sida kale aan ku baray Muuse Biixi waa nin raashiyaan weyn Maxamed Kaahin waa raashiyaan nuxtaan waa nin raashiyaan sida kale aan ku baray waxba ku aasanay marka adiga oo de iraar laas aanu jooga aniga xilli walba hayo qooqin aniga Hargeysa saawd daawanaya afar dhinac iyo burca daawanaya iyo berbera oo qolada kadi dhex mushaaxaya
أني هيجو عبسي جلين ملا بابا ذي أو مانت السعد إيو للكسة إيو هاي قربا إن غير إسكودي ليه أنا مانت الدبابة ده نحت على أضياء بس هذا الشك السكتو وتو أكون نصيب در ياسينو بدل أنا أول على هاي أو كوسو قرم ذي أو وح يكون قلنا أضياء بس درب حنتن هذا أقدر أغذية حس الشيخ أد إن ليف ليف سارد بدل أنا سأد حين يحاسين ما أقبل تدريت بعد ayadu dhaaftay buldan dibeedna markaa een deexin iyo xasidnimada walaal meel ku geelmayso ilaahay ba quraankiisa 100 jeer ku sheego xasidnimada ba sheega ugu daran ee dunida waligiina lama sheegin qof xasid oo guli waxaan ka hadlinayaa waxa xasidnimo aniga ma baabiin kartid waxba imi yeli kartid miisaaniyadeedu waa 500 oo milyan een ganacsada kaliya ayaa 100 bilyan haysto oo reer Soomaaliya een aroorta soo iibsan kara hub ka nooc aan doono لين عند هذي بقول سنة ألقاه لقط تعلم إن ترى كاب كوفر يستايا بقول سنة لا تعلم يا سوام ألوت لا تعلم كريا أنا جو بختي يا أو أن هنتي هاي أو أن وحبة هاي أيان ترى هك بحاي دول عتري وصوت تعلم دولي دي أفريقيا وينيت من روكده ما أنت أنا جو أو سيدام ده مشا هيا وحنا يستا هذا كش كي هو جامين يا أنا موسى بيعي هاي أو هذي ليه ما أنت عروت هذا سجل كا إنام بالقورة يا أمبا ورقبتين لسارة يا آن إدنو جوجين الأفريكان مدحوين أفريكا أو بره رامي جيرو مركا ليرا ميوحان كاحرة يا ورقبتين مبسارة يا ويستبيكا مدحوين أبروبا أفريكانا موصبح وكدوي وهيب إلهي داد كريرسو مال لانسي وحالين the right position, right time and right person وحلقي كوحبونا يوقفكي كوحبونا مانت جمهوريت السومالي لا وحلقي وقوبنا أكسرين وحالان مالو كتسدونا een iyo xamar iyo jabuutiba ay lugu ay haysto oo adiguna in calaamada aad u dhaqaaqda aad garan weydo xamar raadaan tagana taana aanu ba kaaga badinayo waligeey aanu ba haysto adigu askari baad ahay siyaad barra askari baad u ahay een muxuu aha een farmaajo askari baad u ahay sayidki askari baad u ahay horta ilaahay ba askari ka dhigay marka waan ogahay inuu firdhiyeeyay arab bulshada Soomaaliya la dagaalamayay 5 milyan si warshada milyan ku siinay nala soo dagaalan anaga 5 milyan arurta ku soo diray nala soo dagaalan 5 milyan baa wax ku ah markaan iyo caadifad baa qaysa walaal ee Soomaaliland inaad meel aad gaari samaa Hassan Sheikh baan usheynaa anagu iyo anagu ismaayna tuulooyinka iyo magaalooyinka masaakiinta ku nool yihiin amba hadaa cirka jidasho iyo haddu qof buuka galo Soomaaliland inaad meel wax laga qaadi karo amba la dibcin karo amba ma aha marka waxaan u leeyahay cagadhigo Twitter laga qeyliyo oo dhigar la iska muxuu aha laga qeyliyaa inaan waxba ku soo kordhin ma yaasiino ee aad u baa shakhsiyo xasar ku Britole imkada ma waxaan filayaa hada New York iyo Mareykanka ku arko wallahi inay timiyo kar ku bixin ma filayaa sidaad u cabaadayso 48 saacadood waxaad moodaa inaad soo heshay Hassan Sheikh ba waraaqo soo qoray waxaad moodaa inaad nuclear intaadii soo heshay aad aniga ii tiri warbixin baa ku dul taagan aniga ku dul taagan adigu waxa adiga waxba iska ka tirin maayo hadda istiraadka la dagaalana deesiyad barra la dagaalamo ku soo adeegsada waxba kama dhalinno taariikhdina wax ka barata horta muhiim inaa taariikhda wax ka barato mar walba waa muhiim cidda la hadlaysa waa magaalada Hargeysa waa magaalada Burco mid walba adiga la saxarad maanta la agdigo dawa saxaraha sab saxaraha waa saxaraha magaalada la saxarad aan dakin lahayn dhaqaale lahayn cashuur lahayn ee taad ku sii xiranaysaa anoo tu qalo wax la inii qaawin laba qaawin ee ninka kabaha ka talaysa ku wiisa la eega kaad ku sii xiranaysaa waa ku isagii mushaharka la siiyo maanta wisil ay ciidamadii saacad ka soo baxeen iyagoo daarood bal la dagaalamaanale ay maanta ciidamadii saacad inta ka soo baxeen iyo hubkii la siiyay ay lilkaso ku qaraacayaan een ay ku qaraacayaan adiguna adoo lilkaso ku soo gurmaday baad saacadkii hadduu taagantood garab siinaysaa maanta firdhiye jooga marka maxaad u soo tartaarad waxuu ma tiri isaa waxuu ma tiri hawiyo waxuu tiri meesii marka yaasiin oo cagadhigo fadhiiso een waxba kamadii dunidan een ciidana la murbaysaa waa reer Soomaaliland wada tadhay oo lacag meel walba dhigtay oo adduunkiya meel walba ka lacag badan ka dhaqaale badan ka istaraatiiji badan oo ilaahay barbara dhigay baarlamaanka Mareykanka barayo een Ruushka barayo marka ayna adeeray haysag dhigin cid walba guddan iska raacban koodna adigu waxaad maanta ku wanaagsan tahay haddii guddan raacdo inuu bandoolan imiga talaan ku siinay haddii guddan raacdo inuu badsiinoola laakiin haddii dalka Soomaaliland iyo guddan la ficil tan istiraa
لما حد كله في علته الأسعارات ما بدك أنتي فرها بضم قرر ما إلهي ما تساقو كرتاي لكن قيل آخر لما تي وراغي راح حس الشق صو قرر أنا حس الشق ولا حد حمر دوني منه حلا وحي وحلو بيها بس كير حمر إيه اسمعوا لك الله بضم أنا قاخله وايوان سو كرسون هو تسمير لامبرايسن هالقسم شو نعيد نوغو إما كرتال قاول المجر حتى دوح ولا بس ما يسو حتى دول خسر الدقدر كمان دعوه سومالي لان اسمه له عبا إذا مرسى ما أنتر قوذي هو ونابا أي سنود تجارون نبريه أفضل تكس برا أدمن ما سنت أنت مساكن تاسكا أقدر تدشي مرة هي أدمن ما سنت هذا وين وا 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 إسكال بحيل عن داري ورسالة سان سومالي وتسنو مش عقل حمض إجرات فيها لو كاس أنت أسكري وي وحكلو أنت داري مترين وحن كفتنا هين عينا هين أمانا هين حبارنا هين وحلا له وطيا لجرني aya dhageysno maqleen meel uu ka jeeday wuxuu diiday wuxuu doonayo midna la kala garaneen baan u dhageysanay dulqaadkii inaannu gobnahay gobi dhashay oo laandheera ah waxa cadeynaya inaannu waxa kala dhageysano aanan ka didin aanan ka diirin aanu caadi laandheera uli u tacsato marka waan saaxiibkii Soomaaliland forever Cabdirus أنا ورنتي إنرجي يجو كمان لوميه مالي أنا لابهني. ويلكا ويلكا إن هذا إركي أدي أدبر سلامي. أضيف على جاي أبي إنه يأدبر سلامي. أنت أدي أد نوم هالسنة هاي إنه قلبك يسهرلي. أدي أنا أدي أد بان كاجم هذا إرني رنتي إن هذا غلطي. نقص كإنه يسكسي دايو. أنا دوي بيد ما أنت عصعوا ما شاء الله. سوى عم بوسه حنايا. بالولالك وحنو لنا. وربل ونكسن تهي ان انتاس اد شيغان ايسو اجرتبه واو انان لحيدي قد بالله عليكم نمان يو حيبتن صبعين ايسا uku ay uu qabaray uu ku amaaray geesacayl buu ku qaaday inta adigu inta ku sayo ku lacaawo no problem dadka meesha ku jiro dhagahooda waxaas ay maqleena aniga shakhsi ahaan kas uu ogalaaday anaana idinka idinka xaal marinaya tani waxay leedahay ka gudub ee ka faalood maleen waan soo dhaweynaya Cabdirus Cabdirus oo markaa soo noqso ku qabto no kaalay aad iyo aad you very welcome anytime adan Umar soo dhaw Umar shire wixii horena waxba ka faaleeyne wixii wanaagii dowladnimo iyo wixii deeb akhbaara maanta iyo dood yaad aad maqleysay bal insha Allah no dulma salaamay soo dhaw xoshare maqleya okay ana khubaynay bal ee waxa salaamaya nin saaxiibkay oo in dowlad aan saarago ismaqalo aan kuma muuqal saarag ee saaxiibkan aadkay waa tan waa tiiq biyaalada Abu An Ahmed oo salaamay qadiyo ku salaamaynaa in dow ismaana aray sawu ka waad damka arkay baan farxay ma garay marka Ahmed oo salaamay Abu Ankeega garaadkeega war goofano anigu mar dhaw oo dhaw politician ma joogtaa politician wuxuuta neema geeda furan ma qaanay joogteen kale ninkii la yiraahdo goofna iyo lafaqote ex lafaqote iyo xamdi waxaan leeyahay way salaamaya doodiina way ino dhamaatay wixii dacayna wad maqleysaan hadii laga faaloonayo hadii laga faaloonayba een soo dhawaada anuu mar dhow salaati macnaadi yani maalin beed maalin cad beed tahay oo telefoonka jooga marka la wareeg insha Allah salaam aleekum yasiin oo dhaqo atoo hadda dabadal ku daaqato ku baxaa cid hadli karta ma jirto inta aanu joogo diba dadnimo aad leedahay qof waa duu damir leeyahay runtii qof nool u yahay maanta oo kale waa dhuuman lahayd maanta oo kale oo ay Soomaali mid jooga